السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيقة وآمنة جنال كاداواني السنة وآمنة كوكنا الحنة ما انتو حانجي على استينا نيلو وذاقو عشير وادي آد وفضد وعشتا نقو فضد ايه عشرا سمينا يا إيه انتي لقعوني لهاي يا سيدا او سمي دوني قابكا ومر دوني ان شاء الله يلا فيرسدا بلا بلا إدمات أصحاب تعصب إيه نقو صوبيرتي ما سودو هذا قعم فرنا يدوك سودو وينا يا dadka hore noola joogan sidoo kale aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa la joogiina inta oo fiidiyogan gaarna subscribe dhaha dadkii la xeeyo dadkii ugu xiranne walaalay waxa idinka codsanayaa si share garee please waana mahadsantihiin saliidiyan dabka soo saaray kulliyan isku dardari doonaa shawarma yar ayaan ka sameynayaa hilibkii ayaan ku soo shubay hilibka wax yar waan soo dhaqay sababtoo ee dheecaan dheecaanka badan la leedahay aniga saasuma u jeceli xawaajidii wax lagu daro wax yariisan soo racsi wuxuu u qoqoyan yahay zaa'id yahay waa iska soo dhaqay zaa'id waa ku badan tahay intaasna ani ma jecli marka wax yaraan biyarsan ugu soo dhaqay zaa'id laakiin umaana soo dhaqin kama wada bixinin عرف عرفت هذه يا أبدا إنه ما نجعلي هاك أنا بسأل بارتي بس الشيء واحد أنا أقصو شوي واحد بيده ما كدري ربي سليدي أنت يا ريت أنا كدري لك صو بس لين أنا بي واحد أنكم دراي واجلع سوي هذا وجلع سن تا إذا بجلع سن بصلنا وكرس مساس ما بربت تبي وحكى له kaliya cagaarka dambe oo gadaal uga soo daraa leen ku soo huurinayaa waan kala bixbixinayaa markaas as qaandada saas ugu sameysa si fiican u kala babaxaysaa wayna shiilmaysaa laakiin haddii kale way isdhex galgalaysaa marka saas darteeda qaandada ugu kala bixbixinayaa hadda wax yariisaa ka dhiman waa kana waan daboolay waa idinka jara kaamirada haddana waa kana hadeertaa markaan soo shida kaamirada mar kale waa kana wax yar udhiman bo way bislaa rabtaa cagaarkiian kor ugu soo daraaya waakaasaa cagaarka aniga bac gooni aan ku xirxirtay waakaasaa bacda markaan kasoo firi qaabka ay u xirxirneed ee noqotay basawir ahaan maasha allah waxaa waaye hadda magaaladina marka cudurada jira darteed wax kasta in layska dhaqa waayo ani bacdu waanba ka shubtay bacaan ku xirxirtay saasaa finjeerka oo u gashtay khudaarta iyadoo diyaarnaa soo gatay adi sidaa u taqaan waa kana huurisle u baahan tahay maba u baahanaba inaa biyi wax lagu kariyo haddaa la huuriyo huuriska ku macdahay waakaasa marka hadda waxaan sameynaa ceeshkii lagu cuni lahaa fidsanayaa fiidiyo waaba idinka soo gaabiyeybo marka ceeshkanaa soo fidinayaa aakana maasha allah sidaanu ku soo baxay qatar waana waxaa waaye aada u jilcan yahay ceeshkan markaa la cunaayo aada u jilcan yahay mar kale fiidiyo idinkaga samayn doonaa waa kana cashadii yareed oo quruxda badneed sidaanay ku soo baxday waakaasa waana mahadsantiin adigana daawashadiina ay daawanayseen intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabaadiina iyo noori kulante iyo ramadaan mubaaraka idin leeyahay asxaabtayda fiidiyogan fiidiyoga xiga wuxuu noqon doonaa jaalanjigii walaashee qaayasiman igu soo jaalanji kareysa insha allah asalaamu calaykum.